Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee gobolkani Awdal, waxa uu khudbaddii Jimcaha ee Saaka uu ku soo qaatay dhowrista kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale ilaalintiisa, wuxuuna bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan ba gobolkani Awdal kula dardaarmay inay la shaqeeyaan Jimciyatu Nuur Islaam Alkhayriya oo ka shaqeysa dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka. Innamaa waxay noo sheegeen oo quraanka hadda iska xil saartay inay waxyaabaha quraanka meelaha ku googo'ay ama malcaamadaha yaalla ka aan loogu darin. Waxaa la sheegay markaa dad badan qashinka ku dareen, meesha qashinkaba waa lagu gubay halkaa uun geeya la yidhi, waa quraankii, waa kalaamkii Ilaahay. Marka quraanka in la ilaasho oo maqaamkiisa kor loo qaado, kitaabka quraanka dhulka in la dhiga maaha, xataa gogosha in la dul dhiga maaha, kor loo qaado weeye, midigta in lagu qabto weeye, adoo weysa qaba inaad qabato weeye. Sareysa quraanka taagan ma banaano qofna inuu quraanka ku xadgudbo, qof inuu ku xadgudbo marna wax banaan kana meelba ku daadsan yahay. Xaashii baa lagu qorayaa, meelba la iska tuurayaa, quraankii baa googo'aya, meel kastaa lagu tuurayaa. Goormu quraanku qalbiga maxaad u dhunkanaysaa? Quraanku markuu meel yar ka dhaco maxaad u dhunkanaysaa? Sow inaad qadisaysa maaha, sow muqadasaadkii kii ugu weynaa maaha, sow kalaam Ilaahay maaha. Marka heerkaas oo kale ayaa la rabaa inaan quraanka u ilaalino. Aad cid xataa meel kale geysa aad weydo, adigu meel nadiifa oo waxa weeye inaad ku gubto ood ku aasto, meel god nadiifa intood u qod aad ku aasto, haddaad weydo meel kale geyso. Aydii baktigoodii iyo qurunkii uu ku jira atra waa la soo gubay, quraankana waraaqihiisa ku dara un qashinka. Hada musiba. Ilaahay taa inagu ma ciqaabo, Ilaahay taa in Ilaahay baan ka baryeen. Iyadana iyada runtii iska xil saartay inamada wax weeye ma ka fiidoga duubaya weeye, in loo geeyo la dhaa war quraankii baan haynaa oo googo anay halkeed joogtiin, iyaga ku imanaya dadahaas, iyaga ku imanaya, iyaga meel fiican baa waxa weeye ayaa la geyn doonaa oo lagu hagaajin doonaa, meel dayacan yaan la dhigin. Sharaftiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ilaalintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo sharaftiisa, waxaan sharaf ku leenahay waa kitaabka Qur'aanka weeye. Maalin kasta adduunka waxa ku soo kordhaya Qur'aanka aayadihiisu waxyaabaha ka hadlaya, waxaanaysanaa shayga ugu qaalisanaa, xataa haddaynaan u sharxin maqalkiisa kaliya ayaa lagu islaamayaa. aan ilaashanno